Und dadurch läuft er in der Ukraine, hat leider nie aus dem Kopf, ganz verloren. Und dann haben sie da recht. Dann können wir auch lieber mit dann. Maa kuya ta kari sey dey ta kari sey wa kuwa dey wa kuwa marka waxaan ku saxayaa marka xildhibaan ku baaro gudiyo inaad soo xusuuso ama aad arosa kale baan kaga baaray maa maanta hadii uu ku baaraya marka waa inaad ixtiraamtamee xildhibaanada su-aashay dalka waxay noqonaysaa dalkan saddex ilaa siddeed muddo doorasho ayaa ka jira iyo sideed ku tan hay-ado oo isu jira wasaarado iyo hay-ado xamaan waxaad xil haysaa muddo afar sano ah maadaama aad tahay madaxweynihii guud ee qaranka ma doonshaday kartaa in musadaf ayaa loo xidhay musmaaso inta aad xilka haysay oo maxkamada ku dhacay taas waa su-aashii dumar su-aashii dumar waxay tahay xisaabinta hay-adaha madax banaanka ku jiraan xisaabinteeda soo gudbisay sida baqan dhexe dekedda qaybta dadka caabuda shidaalka tuurada hoose oo ka mid a dhammaan hay-adaha farcoodiina fulayo xisaabtooda iyo baaligtooda halkay marayn dhammaan hay-adahaas xisaabeedtooda waxaa kaloo yeelo jirta lacag nitrika laga qaado lacagtaasi ma marno kuma dhacdo afuurka wasaaradda maaliyadda saddex boqol qof aa maalintii la qabashaya afar kun doolar laga qaada xisaabtaas sanadkii maxay ku dhexaysaa lacag afar milyana ilaa lix milyan oo doolar ah ina wasiirka maaliyadu maanta david nuyin sheegay saab kuma dhacdo aqoonta ee qaranka ee waxay ku dhacdaa dalar oo kaeta waxaana si gaara u maamulataa wasaaradda caafimaadka wasiirka caafimaadku sida uu isaguna u sheegay gudiga jugtiga wuxuu yidhi lacagta waxaa laga maalgeliyey dhismayaal laba dhisma ah oo laba dabaq ah laba dabaqna waynu galan karnaa lacagta dhismaha lacagtaasi xisaabxidhka kuma jirto waa maxay sababtaa muddo geli weyday lacagta intaa la-eg ee qaranka ka maqan iyadoo waqti adagoo covid nineteen lagu jiro iyadoo maanta aynu ognahay dadkeenu inay otajiinlaan dhimanayaan iyadoo maanta aynu ognahay cisbitaalka kuli laba tallaabay inuu jiro mashiinka yaalaa inuu yahay boqol iyo soddon kun oo doolar haddii mashiinkaasi maanta fadhiisto uu isaan caafimaadka dadku lagu dilayo marka waxaan le waxaan kuftiinayaa su-aashu waxay tahay waa maxay sababta maadaama aad tahay todobadii aad todoba ku dhigan weydeen lacagta intaa la-eg ee qaranka kartaa ee ilaa inta meel aan lagu sheegaari jirin xisaabeedka kuma jirto miisaaniyaddii sanadkii oo kuma jirin tan iyo marka hore isbitikada inaa mataaganaysa xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, imise qof baa loo xidhay muddadaas? Kolley intii loo xidhay horta hay-adaha garsoorka way wada taallaa dhammaantood, laakiin dad aan ka yarayn baanu eedaynay. Anagu konton qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay-ado kala duwan ah, laakiin broses garaynteeda iyo maxkamad orkeenteeda iyo xukumisteeda waxa weyaan shalay u dambeysay baanu geynaynay, maxaa la yidhaha, gebilay geynay, intana halkan ka qaadnay. Marka way jiraan dad badan, haddaad u baahato hay-adaha garsoorka kolley liiska waad ka heli doontaa wixiinta dhowrku ay broses gareeyeen. Qodobka labaad waxa weyaan hay-adaha madaxa bannaan. Wixii ka horreeyey labada kun iyo koob iyo labaatanka golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhitayle iyo dowladaha hoose midna kuma jiri jirin, laakiin labada kun iyo koob iyo labaatanka ayaa la sameeyey inay miisaaniyaddu noqoto laba buug, mid hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoosaa iyo mid dowladda dhexaa. Marka golaha laftiisu miisaaniyad duuduuba mooyaane miisaaniyad detailida oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xidho iyo si loo soo xidho toona may soo gudbin jirin. At the same time sanadkan labaad koob iyo labaatanka laftiisa kolley dee dad farsamo yaqaan way isugu iman doonaan oo se loo soo xidhayaa, laakiin intii aan la isweydiinin sideebaa dowladaha hoose xisaab xidhkooda golaha loogu soo gudbinayaa? Yaa soo xidhaya? Ma xisaabiyaa guud baa soo xidhaya? Ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa? Ma waxa soo xidhaya dowladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya? Intii aan technically laysla eegin ayaa la yidhi ha lagu daro miisaaniyadda, iyadoo detailna waa lagu soo daray. Sanadkan laftiisa 2021-ka culays bay noqonaysaa, bal sidii laysula meel dhigi lahaa xeerna, maadaama aanu sheegin cidda toos u soo xidhaysa xisaabta ee hantidhowraha guud u keenaysa. Waayo hantidhowrka guud xisaab soo xidhi maayo,
حساب لحيل دوك متسكين اللي دبست ده بالو كينيا إلا هذا حير شيء جيه هيدا هم ده حبنان يو دولة ده هوسة الميسانية ده كتير عدة هنتلور كوسو بتبنيسا إلا هذا متشرو وأنا أرين كلها لفتي صوت الله أما حيرار كعكو دران أما سكره هود جام لكن ميسانية ده هر تعلنا كتير تا حساب حير كله جسوا جايو وسارة ماري ده كتير تا مركز سبب تاني يقول كتير تطوان تطوان تجا واسيدا ما دام أنا كتيرين فوليوم حسابه قاري وحن في لا يتعصبك فلان تاعي وحيمي كوفركا وصح مستقبل العقب وقادة مشين ككوفركا يلا وحن بوجاك تيجوه الرئيسي إن العقل وقابته لا طبعي لحية طبعا كي بشي ديسمبر لبدا كون يلا بعتنكي أي لا طبعي سنة كا العقب شد نوع عاسي رفلي وحاي كل هاي هذا وقوب بدته أفرتون معلومات labada kun iyo 22kii socotay tiro 892 meelaha buuga intan kulay record gareeyay anagu ayay daabacdeen way waxaanu sameynaa laba nidaam oo bir auditing ko buug aan xafiiska anta dhaw ku sii shaambadeen haday isticmaalaan waa dambi si xisaabta loo xiri karo marka buugaagtu way ino tirsan tahay isticmaaleen maanta aynu joogno ilaa maalmihii dhowtay waxaanu ku jiraa bir auditing koodi لكن imika maantada waxa socda xita auditingkoodi oo dhameystiran maadaama aanu dhameynay periodicinkoodi hore ee ahaa maxayn buugaagay daabacdeen tiradoodu waa imisa dabeedna imika waxa socda baaristoodi dhabtahay kullay deecida relevant kaana waan la soo wadaagi doonaa insha Allah ta'ala hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom